قدوميها هيدا شغالها جمهوريه سومالي لان خالد جامع قدح ومانتا بوغشو كو يميد قبل الساحل ايا اسلا ساكا مركبه وحا وكلن لاقاتي مسؤولينتا كلا دوون اي قبلكا اي دغمده iyo waliba isduwayaasha wasaaradaha ka howlgala magaalada Berbera gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee Soomaaliland Khalid Jaamac ayaana sheegay safarkiisa shaqo waxa uu ku saabsan yahay wakiil uga yihiin gobolka oo shaqaalaha badan baa idin hoos yimaada shaqaalahaasna runtii waxay u baahan yihiin kowrayntooda tababaradooda iyo hadii ay u baahan yihiin in wixii farsame ee la sixi kara laga saxo dhawaan waad ogtahay madaxweynuhu wuxuu saaxiib shaqaalaha dawladda xirnaan 7/2022 xeerkaasi oo biyaaminay waxa afar badan marka isaga laftigiisa in la idin sheego oo la idin tuso xeelaha xeerkaasi ka hadlaya iyo ujeedada xeerkaasi runtii waxaan baarsan yahay ayaa iyaguna muhiima ilaa beri way wada joogi doona haddii la haydhaxdo safarkii madaxweynaha laakiin dee beri ku soo beegano isagana muhiimadiisa leh marka waxaan ku dadaali doonaa maanta intii aan hawsha qaban karno inaan qabanno kulley burco iyo ceergaabo iyo la sacaladba u socodnaa wargeysyii buuran waa soo dhammaynay waad ka warqabtaano shaqo qaran waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee runtii xukuumaddu ay ku faanto waana source of employmentka waa meesha keliyaate maanta wax laga shaqaalaysiiyo shaqaalaha qaran meel kale wax laga shaqaalaysiiyaa ama meel kaleo miisaaniyad shaqaalo loogu daraa maanta ama sanooyinkii labadii sane ugu dambeeyeyba ma jirto shaqo qaran waxa weeyaan waa source of employment waa meesha keliyaate albaabka shaqada laga galayn marka runtii sanad kastana dhalinyar jaamiciin ay nooga soo baxa oo u baahan in ay shaqo helaan fursad shaqo waana shaqo abuur runtii aad u fiican oo aada u qiimo badan oo dowladdu ay waddo waxaan rajaynaynaa sanooyinka dambeyn dadka kale ee private sector iyo dowladaha hoose lagu sii fidiyo oo ay noqoto dowladda dhexe maadaama culayskaasi badanka imika uu ku dhaco shaqo qaran inay iyaguna noqdaan meel runtii halkaas hawshaasi ka socoto intaynuuda joogno waxyaabaha kale runtii aan xoogga saari doono waxaa ka mid a sanadkan hay-adda shaqaaluhu waxay u guureysaa way qabanaysaa saddex arrimood oo waaweyn oo ta koowaad ay tahay inay dhisi doonto barnaamijka la yidhaahdo human resource management information systemki qaranka marka barnaamijkaasi waxaa lagu kaydin doonaa dhammaan xogtii shaqaalaha oo dhan si electronica oo isuduwo kastaaba uu access u yeelan doono ama awood u yeelan doono uu kala socon doono shaqaalihiisa kuwa googooya kuwa jooga bayroolkooda iyo sidoo kale siday dalacadoodu ay u soconaysaba nidaam digital oo runtii casriya ayaan sanadkan insha allah rajaynaynaa inaan hirgelino nidaamkaasi markaa wuxuu u baahan yahay in filing systemka haddaad isticmaashaan si aanay hadhow culays u noqon lugaab la wargareeyo markaa koox khubaro ila socota ayaa idin tusi doonta idinla wadaagi doontaa qaabka runtii howlahaasi ay u socon doonaan waxaa ka mid a imika loo gudbiyey oo hay-ad shaqaalaha iyo bankiga iyo wasaaradda maaliyadda ay ka shaqeynayeen sanadkii u dambeeyey in shaqaaluhu ay ku qaataan electronic mushaharaadkooda oo meeshaan ka saarnay lacagihii bankiga inta laga soo qaado wasaaradda la keenayey runtii waqtiga badan iyo tacabka badan ay ku baxayeen marka waxaa dhacday shaqaalo fara badan oo id cardkooda iyo magacii lagu shaqaalaysay ay kala duwan yihiin intaasi kadibna bare saabka gobolka saaxil dr axmed maxamed xaashi ayaa si qoto dheer uga hadlay faa'iidada ay leeyahay tababarkan labada cisho socon doona ee la siin doono isuduwayaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda ee gobolka saaxil waxaanu si weyn ugu mahadnaqay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha somaliland isagoo oo sheegay in wada shaqaynta qaranka ay tahay ta keliya ee waddanku ku horumari karo inay wixii hawlu uga baahan yahay dhegaystaan dhegahana u furaan halka shaqaalaha laga xukumo weeyey muxuu ahaa hay-adda shaqaalaha dowladdu shaqaalaha idinka iyo kuwa idinka hooseeyaba waa halka laga xukumo wixii amaamira iyo wixii nidaama iyo wixii kolba ka soo baxana saasaynu kula shaqaynaynaa haddii ilahay dhaa waxna waxa weeyaan waxay saxanayaan oo aan u baahnayn in wasaaradihii dib loogu noqdo oo iyagu ay dee wuxu saaran yihiin waxna waa waxa weeyaan waxay wasaaradaha kala shaqeeyaan marka hawshay maanta u socdaan waxa weeye hawl aan ku xidhnayn meelo kale innaga gobol ahaan iyo hay-adda shaqaaluhu ay nooga baahan tahay marka saasaynu kula shaqaynaynaa haddii ilahay dhaa traininka tababarka recordingka iyo bayrolinka managementkooda iyo waxaa wayaasiin jaamac cali telefishinka caalamiga ah ee bulsha t v magaalada Berbera.
كفرحي إهل كاقاس حابت هذا يقراب هذا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعاقة ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقو الرأي إهل لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هاو الفوضي دي هاقة مالية ديد هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا كدرسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سي ادو شبطو اديغا كافيه فلان غراع حدق 8 ابر 8 افرغيس اما حدق 2 ابر 2 افرغيس استعمال شبكه دوغو بلارن جيغي سوماليلاند سلام عليكم سلام عليكم وحنو جعلناه وذا شركينا قوي سحانيد هاو اقلاني انترنت ضعيفة وقتينا في عن اني كاقع يارو دل بي انترنت كفيبركو اهمد حوارة بضان اسكو حالين لما دادالة بضان قراع 818 سيادنو بحبناتو